waana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kasta ood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayna waxaa ka mid a kanada 750 xabaalood oo qarsoonaa oo caruur lagu xasuuqay oo lasoo faqay, iyadoo tirada xabaalaha caruurta la xasuuqay ee bishii hore la ogaaday ahayd 250 ayaa tirada hadda la helay noqonaysaa 3 tiradii hore ee la helay. Dhinaca kale, China oo ku eedeeyey Kanada xasuuqa ay u geysatay caruurta inay qaramada midoobay kula xisaabtanto oo lagu ciqaabo. All cases were crimes committed against the indigenous people, especially the children. Iyo ra-iisul wasaaraha Kanada oo jawaab kulul siiyey Shiinaha. In Canada, we had a truth and reconciliation commission. Where is China's truth and reconciliation commission? Where is their truth? Dhinaca kale, xukuumadda Kanada oo mas-uuliyadda caruurta la xasuuqay dusha ka saartay kiniisadda Katoliga sheegtayna in iyada markaasi ay mas-uul ka ahayd oo lagula xisaabtamo xasuuqa loo geystay caruurta ama dadkii dhulka loogu tagay ee Kanada. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijkee. Waddanka Kanada ayaa waxau haatan wajahaya fadeexadii ugu weyneyd iyo xasuuqii ugu xumaa ee abid lagu eedeeyo markaasi waddanka Kanada inay galeen, iyada oo bishii hore la helay 250 markaa xabaalood oo caruur lagu xasuuqay oo markaasi qarsoodiyo loogu aasay goob markaa iskuul ahaan jirtay oo ay markaa gacanta ku hayeen kiniisadaha Katoliga iyo xukuumadda waddanka Kanada. Ayaa haatan waxaa haddaba la helay haddana tiro kale oo cusub oo markaa xabaalo si qarsoodiyo loogu aasay caruur markaasi la sheegay in la xasuuqay, iyadoo oo tirada haatan xabaalaha la helay ay noqonaysa 710 xabaalood oo markaa la sheegay in caruur halkaa inta la laayay oo si xun loo dilay kadibna halkaasi si qarsoodiyo loogu aasay. Haddaba tirada haatan xabaalaha la helay ee 710 ayaa la sheegay in ay isku meel ku yaalaan oo isla gobolka ama magaalada Saskatchewan ay ku yaalaan, gaar ahaana iskuulkii ay markaa weynaa ee caruurtaasi dhigan jirtay ee markaasi la odhan jiray British Columbia. Iskuulkan ayaa la sheegay in ay gacanta ku hayeen markaa kiniisadaha Katoliga iyo xukuumadda Kanada. Tirada caruurta ah ee markaasi qoysaskooga xoogga lagaga qaaday ayaa waxaa la sheegay in ay markaa tiradoodu tahay 150,000 oo qof sanadadii u dhexeeyey 1868 ilaa 1989 ayaa la sheegay markaa in 150,000 oo ciyaala la laayo qoysaskoogii laga qaaday, iyagoo markaa meel ay jaan iyo cirib dhigeen ay haatan qoysaskoogu aanay garanaynin. Haddaba ujeeddada ugu weyne xukuumadda Kanada ay waqtiga caruurta uga qaadaysay dad qoysaskaasi ayaa la sheegay in ay ahayd dabargoyn xagga dhaqanka ah, oo markaasi ay doonayay xukuumaddu inay dabargoyso dadka caruurta dhaqankooga iyo afkoogii sababtay qoysaskooga soo qaadayna ay taa ahayd. Haddaba caruurta aha waxaana la sheegay inay dhigan jireen caruurta dadka laga tirada badan yahay ama dadkii loogu tagay ee iska lahaa asal ahaan dalkaasi Kanada ee reer Indiaanka la odhan jiray, ayaa la sheegay in caruurtooda khasab lagaga soo qaadi jiray, iyadoo markaasi ay fari jirtay xukuumadda Kanada in caruurtaasi la geynayo goobo iskuul boardina oo markaasi iskuullo badan oo markaasi xukuumaddu samaysatay, kaasi oo markaa ay ku sheegeen inay tahay goob caruurta lagu barayo dhaqanka iyo nidaamka cusub iyo sistamka cusub ee markaasi u dhaqmayaan reer galbeedka ama caddaanku. Caruurta haddaba haatan waxaa la sheegayaa tiradoodu inay gaadhayso caruurta la laayay xitaa inay 10,000 ay gaadhi karto, waxaana step by step amaba tallaabo tallaabo loo helayaa maalinba maanta ka dambeysa markaasi xabaalo markaasi si qarsoodi caruurtaasi lagu aasay. Caruurtaasi ayaa waxaa haddaba mas-uuliyadooda dusha looga saaray waddanka Kanada oo waqtigaasi caruurta qasabka ka soo qaadi jirtay qoysaskaasi, sheegi jirtayna markaasi in caruurtan la barayo cilmiga iyo nidaamka cusub si ay ula jaan qaadaan bulshada isla jaan qaadaan. Haddaba xukuumadda Kanada ayaa haatan waxay wajahaysaa eedii ugu cuslayd ee markaasi abid dusha laga saaro, iyadoo waddanka China uu ka faa'iideysanaya. Haddaba China iskaasi ayaa safiirka u fadhiya dalka China u fadhiya qaramada midoobay ayaa dacwad ka gudbiyey waddanka Kanada, waxaanu ku eedeynayaa in Kanada lasoo taago maxkamadda oo markaasi dacwada lagu furo.
masuuliyiinta Kanada markaasi dusha laga saaray xasuuqii ay geysteen iyo tacadiyada ay u geysteen dadkii markaasi caruurta gaboolfalyada caruurta u geysteen in markaa lagu ciqaabo madaxda Kanada. Waxaanu ku eedeeyay markaasi si kulul lagu weeraray wadanka Kanada in ay yihiin markaa kuwa caalamka ugu liita ee markaa xuquuqleysaanka ku tuntay ee markaa tacadiyada sameeyay buu waa sidoo hadalka u dhigay. Haddaba ra'iisul wasaaraha dalkaasi Kanada ayaa ishayn kari waayay, waxaanu qabtay shir jaraa'id waa uu ku sheegay markaasi oo ku weeraray wadanka China isagoo markaasi China ku sheegay in iyagu ay yihiin kuwa moodi tacadiyada geysta iyo xasuuqyada geysta. Waxa uu sheegay Canada in ay markaa sameysatay guddi dib u heshiisiin oo moodi dadkii dhibaatooyinka loo geystay dadkii wadanka iska lahaa dhibaatooyinka loo geystay xasuuqii loo geystay nabarada laga dhayayo oo moodi wixii dhacay moodi lagu ogaanayo. Hawshana waa hawl aan wada fulin nabuuri, laakiin China ilaa haatan suuqad wadid buu ku yiri aydinka yaa markaasi wili hadda miya sameeyeen laba qof oo moogtay isla shaqeynaya oo markaa xasuuqiyada iyo dhibaatooyinka dhacay dadka nabarada ka bogsiinaya waxa bajojiin ma jirto dadkana si qarsoodi ayaad markaasi u laysan buu ku yiri. Haddaba ra'iisul wasaare Justin Trudeau waxa uu sheegay markaasi inuu aad ugu xun yahay xasuuqa dhacay iyo moogtay dhibaatada loo geystay dadka iska lahaa asal ahaan dalkaasi Canada ee loogu yimid. Waxaanu sheegay markaasi wixii xasuuqii loo geystay dhibkii loo geystay inay aad markaa xukuumadda ku xun tahay dadkaasina markaa la abaal marin doono. Waxaanu hadaba dhinaca kale weegi dhowaa isagoo hadlayay ra'iisul wasaaruhu oo arrimaha markaa xasuuqa dadka loo geystay ka hadlayay sheegay oo kale inaanin mas-uuliyadda kaliya ta aanay Canada lahayn. Waxa uu sheegay in kaniisadda Katoliga ay arrinkaasi ka mas-uul ahayd maadaama iyadu ay iskuuladaasi gacanta ku haysay. Waxaanu sheegay in aanay xukuumadda Kanada oo kaliya arrinkaasi aan moogtay lagu cambaareyn karin ama aan deeb lagu aad lagu soo saari karin qaramada midoobay, laakiin cidda ay mas-uuliyadda saarnayd iskuuladu aanay ahayn xukuumadda ee ay ahayd buu yidhi. Kaniisadaha ayaa gacanta ku hayay iskuulada oo caruurta waxbarayay, iyaga ayaana markaa ka mas-uul buu yidhi dhibka ka dhacay halkaas. Haddaba dhinaca kale raali gelin weyn ayuu ka bixiyey oo markaa dadkii la xasuuqayna uu siiyey. Haddaba si kastaa ha ahaatee fadeexada haatan Kanada haysata ayaa waxa la sheegayaa in ay markaasi ay tahay mid cambaareyntii ama fadeexadii ugu weyneyd ee abid ku dhacday wadankaasi inay tahay, iyadoo Kanada iyo China ay hore isku hayeen oo markii hore ay Kanada ku eedeyn jirtay in ay markaasi Chinese-ku xuquuqda dadka ku tuumanayaan muslimiinta ee Uyghurska oo markaasi ay xitaa ku jirtay Kanada wadamadii xiriirka u jiray dalka China, ayaa haatan Chinese-ku markaasi ay heleen chance ay markaasi kaga aargoosanayaan Kanada. waxaanu haatan China ay doonayaan inaanay ka hadhin Kanada ilaa iyo maxkamadda la isla taga dambiyada dagaalka oo markaasi halkaasi gaboolfalyada ay geysatay xukuumadda Kanada ee lagu kiiska halkaasi la hor dhigo. Si kastaba ha ahaatee cadaalad xoogan ayaa xukuumadda Kanada haatan haysata, iyadoo markii hore loo maleynayay wadanka Kanada inuu yahay wadamada ugu nabdoon ee moogtay aanay gaboolfalyo ka dhicin, inkastoo Maraykanka iyo dhulkaasi la sheegi jiray in markaa dadkii reer Indiyaanka ay xasuuqeen iyo wadamo kale oo markaasi ay reer galbeedku qabsadeen, laakiin Kanada ayaa haatan waxay noqotay number 1 iyadoo fadeexada xag hore kaga gashay maadaama ay caruur yar oo masaakiin oo waxba aan galabsanin ay bagta dhigta dhiiga loo daray kadibna si qarsoodi markaa loo aasay, iyagoo qoysaskoogiina markaasi ilaa iyo haatan ay sugayaan. Dadkii ka badbaaday markaasi xasuuqyadii barigaasi dhacay ayaa iyaga oo gaboobay qaarkood haatan hadlayeen. Waxaa la sheegay markaasi masiibada dhacday inay aad ugu xun yihiin oo caruurahan ay tabayeen ilaa iyo imikaran ay sugay meel ay ku maqan yihiin la laayahay. Haddaba wararka ka imanaya dhacdadaasi ka waramaya ayaa waxay sheegayaan in ay soo tarayso dadka caruurta ah ee la gumaaday markaasi sida arxandarada ah loogu laayay iskuulada, kuwaasi oo gaboolfalyadaasi oo lagu eedeynayo inay geysatay Kanada iyo kaniisadda Katoliga. Dhinaca kale kaniisadda Katoliga waxaa la sheegay Bob Kogu mar uu hadlayay sanadkii 2008 ayuu sheegay in xasuuqyo dhacay iyo iskuulada lagu xasuuqay in aanay marna waa Bob Francis ni loodan jiray ayaa sheegay inaan marnaba lagu eedeyn karin oo aanay lagu lahayn kaniisaduhu. Si kastaba haatee lahaatee kaniisadda Katoliga kamay hadal arrinkaasi, waxaana haatan jirta in ay markaa dhacdada Kanada ay u qoolan tahay oo markaa iyada loo haysto. Waa hagaag barnaamijkani falaqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo.